wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa u magacaabay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta ee qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure oo xilkan hore u soo qabtay warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa xilkii loo qaaday maareeyihii hore tiyaatarka qaranka Cabdiqaadir Cabdi Abwaan Shube maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayaa xilkan hore u soo qabtay waxaa lagu qaaday kadib markii ay iskhilaafeen xukuumadda Xasan Cali Kheyre isla markaana idaacadiisa kulmiye ay baahisay in xilligaasi uu iscasilayo Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa waxaa xilkii looga qaaday maareeyihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta ee qaranka Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf Shube waxaa sidoo kale xilkaasi loo magacaabay maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure waxaana wareegtada ay u qornay sida tan kadib markii uu arkay qodobka 102 ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu la tashaday mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda markii uu arkay baahida loo qabo in isbedel lagu sameeyo madaxda sare ee golaha murtida iyo wacyigelinta si kor loogu qaado fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed loona abuuro wax soo saar faneed iyo mid dhaqaale oo fan lana jaan qaada dhaqankeena suuban iyo wacyiga buuxdana loo siiyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee u ooman ilaalinta qiyamkeeda suugaaneed dhaqan iyo hidde wasiirka oo ka duulaya in la soo saaro fanaaniin isugu jira heesa jila abwaano mulaxamiin muusikiistayaal iyo kuwa ciyaara hidaha iyo dhaqanka waxa uu magacaabay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 31 bisha 10aad sanada 2022 waxaa sidoo kale uu xilkii uu hayay ka qaaday maareeyihii hore ee golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube maareeyihii hore waxaa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan maareeyaha cusub ee la magacaabayna waxaa la farayaa in shaqadiisa uu guto si daacadnimo leh sidoo kalena dhammaan madaxda iyo shaqaalaha golaha murtida iyo wacyigelinta waxaa la farayaa inay ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo wabillahi tawfiiq maareeyaha cusub ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayaa ahaa abwaankii lahaa fikirkii barnaamijka xilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka qaranka iyo xarumo kale oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo ku yaala Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka waxaana maareeyaha cusub ee tiyaatarka qaranka laga sugayaa inuu markaasi soo saaro fanaaniin sameeya wacyigelin iyo inuu markaasi fursad siiyo kuwan jiheyn kara bulshada Soomaaliyeed dad badan oo taageera ayaa aad u soo dhaweeyay qaarkoodna ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwaas oo sheegaya in Abwaan Guure uu ku guuleysan karo inuu isbedel muuqda dhanka fanka uu ka sameeyo maadaama xilligaani inta badan fanaaniinta aysan ku jirin kuwa si live ah u heesi kara hayeeshee ay yihiin kuwa baahiya muuqaalo iyo heesa ay soo duubeen kadibna bulshada la wadaaga waxaana la sheegay in Cusmaan Cabdullaahi Guure abwaanka iskala radio kulmiye haatan uu dadaal xoog gelin doono sidii markaasi fanaaniinta Soomaaliyeed ee bulshada ugu jiheen lahaayeen dhanka nabadda iyo ka hortagga dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho oo iman karta